kulanti wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeenii xoogaal oo xiliyadan oo kale ka dhegaysataan radio hargeysa. xubnaha aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah waraysi aanu la yeelanay maxamed axmed maxamuud oo ka mid ah maamulka dugsiga turkish macaarif. waxaa kale oo ku maqli doontaan kilsaqooneed toddobaadkiiba hal mar ay yeeshaan ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee sheekh madar ee magaalada hargeysa, iyo heesti aan ka soo xuli jirtay qolka cajalada loo keydiyo ee radio hargeysa. aan ku bilaabe xubinta koowaad ee barnaamijkeena xoogaal waxaan idinku soo gudbin doonaa waraysi aanu la yeelanay maxamed axmed maxamuud oo ka mid ah maamulka dugsiga turkish macaarif ee magaalada hargeysa. maxamed cabdiqanile ayaa waxaa weydiiyey waxbarashada dugsiga turkish macaarif iyo fursadaha ay helaan ardaydaasi. waa kan maxamed axmed maxamuud oo ka jawaabiyey su-aashaasi. waxaana uu yidhi ardayda turkish macaarif iskuulis ka baxda ee form 4 iskuul ee dhameeya form 4 class dhameeya waxay helaan fursado waxbarasho oo kala duwan oo ay ku tagayaan waddanka turkiga. masalan oo kale waxaa jira laba program oo ardayda iskuulka ka baxda ay helaan. mid waxa weeye waxaa loo yaqaanaa YTB amba hadeen af ingiliish ka dhigno kelmaddaas waa kelmad turkiya. masalan oo kale waxaa oran karnaa waa turkish scholarships, waa hay-ad bixisa scholarshipka oo waxbarasho bilaasha oo kana tirsan dowladda turkiga. kaas waa qayb oo qayb ka mida ardayda ayaa hesha, waana ardayda ugu sareysa inta badan iskuulka ayaa hesha. qaybta labaadna waxay ku tagaan jaamacada ku tagaan wax la yaqaano youth program, oo youth program hadda idin sharxay isagana waa imtixaan amba af english hadan ku sheegna masalan oo kale waa vorian example lera amba imtixaanka ardayda ajaanibta aan turkida ahayn laga qaado weeye. labada program bay ku tagaan. haddaan ku noqdo ka koowaad yetebega amba waxbarashada bilaashka ah, waxay ku helaan sanadka bilowgiisa bisha labaad ayay ardaydu xareystaan dhammaan ardayda iskuulka oo dhan. masalan hadday ka koobayn 70 arday waxay xareystaan foomam bay xareystaan. arday kastaaba uu ku xareysanayo hay-adda scholarshipka bixinaysa. kadib waxaanay ku xareynayaan certificate-ka ay sanadka ay ka keeneen amba waqtiga xaaliga la joogo intii imtixaanka ka keeneen, darajadii ka keeneen ayay ku xareysanayaan. kadib ayay soo aqbalaan ardayda ugu sareysa hay-addaasi. iminka sanadkan oo kale waxay soo aqbaleen 18 arday ayaa yetebega amba waxbarashada bilaashka soo helay, laakiin waxay heleen aqbalaadii koowaad. waxaa u dhiman keliyata iminka evaluationkii amba qiimeyntii ugu dambeysay oo ardaygu saddex qodob buu maraa. marka koowaad waa xareysta, marka labaad interview baa laga qaadaa oo waa la wareystaa, marka saddexaadna waa la soo dhejiyaa, natiijadiisa la soo dhejiyaa. marka iminka laba option bay dhaafeen, natiijadun bay sugayaan arday 18 arday inay helaan jawaabtii ugu dambeysay inta heshay inay ku dhawaaqaan insha allah feer september amba bisha 9aad bilowgeeda. taas waa qayb. waxaana rajeynaya insha allah in sanadkan ardayda wadagashay ay badankooda amba dhammaantood helaan 18 arday ay waxbarashada bilaashka helaan. qodobka labaad amba ardayda intaa kasoo hadhay waxay ku tagaan program loo yaqaano youth program. iskuulku wuxuu siiyaa youth course wax la yaqaano oo waa manhaj turkiya
oo ardayda lagu tababaro markii soo gaaran sanadka form 4 ka kadibna jaamacada Turkiga ayaa halkan imaada sanadkan waxaanu imid in ila 3 jaamacado banaa imid ila 4 jaamacad baan kala qaar online ku qaaday iyo qaar ku qaaday toos banaa ugu imid jaamacada noo imid waxa kamida jaamacada la yaqaan Inano University iyo jaamacada la yaqaan Sakari University iyo jaamacada la yaqaan Bamukla University jaamacad kale afraad ba jirto online ku qaaday oo la yaqaan Gazi Antab ardaydaasi jaamacadaasi ardayda imtixaan ka qaadaan dhamaan ardayda form 4 ka dhanba gala kadibna in ardayda aan yeta beega amba scholarship waxbarasho bilaash ka helin ayaa programkan ku taga oo kadibna jaamacada Turkiga ay isaa ku xareystaan oo half scholarship aan rakana amba in inta badan jaamacadu waa bilaash laakiin wax iska bixiyaan maceeshada kaliya imka hadayn dib ugu noqono in sanadadii iskuulku amba Turkish Macaarif Hargeysa joogay 2017-18 in 17 ki waxa baxay 15 arday ayaa iskuulka ka baxay laba arday waxay heleen waxbarashada bilaashka inta kalena iOS programkii ku heleen oo yaani waxbarashada u bilaash laakiin maciishada ay iska bixineen 2018 ki kale 37 ayaa baxay 15 kamida waxay heleen waxbarasho bilaasha in mesela kan hada waxaan tilmaami karnaa dhowr arday ila laba arday kale waxa heleen engineering oo fakulada engineering ka soo baxay saddex arday kale waxa soo baxay medicine amba culumta caafimaadka ayaa soo baxay in inta kale 15 ka soo adana fakulada muhiima oo waliba jaamacadaha ugu tayada fiican ee dawladda Turkiga ay leedahay oo ku yaala Istanbul Ankara in si kale yani magaalooyin kala duwan ku yaala ay heleen sanadkan insha Allah 2020 in insha Allah sanadkan wax ka baxay iskuulka 70 arday statement kamida waxa u soo baxay yetebe amba waxbarashada bilaashka waxaan sugayaan imka qiimeynti ugu dambeysay oo ah in loo soo jawaabo cid heshay yaani mar hore aan sharxaan falaya in saddex jeer in marayaan qaybti ugu dambeysay ayunba insha Allah imka sugina in dawladda Turkiga amba hay'adda isku dhawaaqdo ardayda scholarship ka heshay amba waxbarashada bilaashka inta kale waxa ku tagi doonaa insha Allah todobaadka ardayba iOS programkan oo in jaamacadu insha Allah bilaash weyn qodnota kaliyato inta badan waxa adeegyada ay halka ay degayeen u bixinayaan ha waxay bixinayaan boardingka ay seexanayaan iyo waxa laga yaabayo kale in laga qaado registration fee amba jaamacadu lacag ay lagu qorayo kaliyato laakiin ma jirto lacag fara badan oo ardayga laga qaado markuu halka tago in markan imika ardaydan in fursadahan ay u helayaan oo kale ma mid iskuulkiina uu gaaraba mise waa mid ay la qabaan dugsiyada kale ee ku yaala Soomaaliland in horta iskuulkani wuxuu matalaya dawladda Turkiga oo dawladda Turkiga ayaa ka masuula in dhamaan ardayda iskuulka ka baxda waxa iskuulku u balan qaada inay tagi doonaan Turkiga yaani waxaan oran karaa markaas su'aasha hadan ka jawaabo waa mid iskuulkeena kaliya ta u gaara ma jirto iskuul kaliya ta oo 700 arday mar kaliya ta jaamacad u diri kara wadankeena marka leego laakiin iskuulkan waxa yaabuhu dheeri iskuulada kale waxa weey dawladda Turkiga ayaa ka masuula iyadaana iskuulkana yaani iskuulkana u damaanad qaada ardayda inuu dawladda Turkiga amba jaamacadda dalka Turkiga u diri doono marka waa mid u gaar ah aan oran karna maxay idin qorsheysan oo idin xigi doona in imika waxaan ku jirnaa prosesskii amba qorshihii aan ardayda ku diri lahayn in ardayda 7 ka ardayba imika waxa wadaan visa application key amba habkii visa loo xareeyay iyo dhamaantood ba wadaan prosesskaas aan ku jirnaa oo ardaydu waxay soo diyaariyaan waxyaabihii dokumentiyadii markii visa xareysan lagu baahan sa waraaqda caafimaadka CID-da ayaan imika ka ururinaa ardayda kadibna insha Allah in dhamaan ardayda waxaan u gudbin doonaa safaarada kadibna waxaan sugnaa insha Allah visa-yasha in haaliyan aan booqteen joogno ilaa imika 700 arday ayaa jaamacadda Turkiga qabool ka helay inta kalena insha Allah weekend aan booqay ka soo socda ayaan ka sugeynaa inay helaan aqbalaadoodi in kadib markii dhamaan ardaydooda wada helaan ay aqbalaadana waxaan u diri doonaa in jaamacadda Turkiga in waliba waxaan isleenahay sida ugu degdeg badan bishan 9aad ugu dambeyn inaan dirno 7 ardayba haddii Ilaahay noo suurtageliyo qodob kale aad aan inta ku dareeyo waxa weeye in ardaydan iskuul ku diraya waa arday Soomaaliland ah oo wadankeena u dhashay in waxaan marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad horta u mahadnaqayna dawladda Turkiga yaani fursada waxbarasho aadka u muhiimka ardaydeena siinaysa yaani maadaama nahay dad Soomaaliland ah waxaan aad ugu mahadnaqayna dawladda Turkiga qodob kale aad waxaan rajaynaynaa insha Allah ardaydaas markii tagaan wadanka Turkiga inta badan waan daba socnaa waan daba galaa in hay'adan Turkish Macaarif in markii ardaydu xaqa ugu yimaadaan way soo dhaweysaa arday kasta waxay geysaa meelaha ay seexanayeen jaamacadooda kala geysaa
marka dabagal bi jahaad leftirkeed ku sameysa anoo iskuul ahaan dabagal ban ku sameyna waxa rajaynaa markay soo dhameystaan jaamacada in wadankii ku soo noqdaan oo wax ku soo kordhiyaan aan badan dadkeena arday kastaaba fakalka u bartay hadkii caafimaadka soo bartay ki engineerka soo bartay mid kastaaba wadankiisa ka anfaco sidoo kale waxaan iyagana wax ka weydiyay qaar ka mid ah ardayda sanadkan ka qalin jabisay dugsiga sare ee Turkish Maarif sida warkaan deeqdani waxbarasho ee dibadeed ee ay heleen bismillaah magacaygu waa maxamed yuusuf ismaan waxaan ka mid ahay ardayda sanadkan qalin jabisay dugsiga Turkish Maarif ee halkaysu ku yaalla Somaliland ee waxaan ka mid ahay ardayda ku guuleysatay inay ama fursadaba u heshay inay tagaan dalka Turkiga waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardayda anagoo ku helay iskuulka magaca iskuulka Turkish Maarif wa gartay balka waran iskuulkii aad wax ku soo baraneysay Turkish Maarif ee kulli iskuulada dalka ku yaalaya waxbarashadooda waynu ka warhaynaa yatiyadooda ee wuxuu ahaa kulli iskuul ka duwan iskuulada ku yaala dalka marka tay ahaan loo eego walow aan haysanayba iskuulada kale waxa lagu dhigaa 10 darajo anagoo kala siman oo helayna macallimiin khibrad u leh maadooyinka hadana waxaanu helaynaa maadooyin dheeraada ay ka mid yihiin dhigashada yoska oo ah itxaan preparation kii aan iskuulkan ku sameeynay oo lagu qaado jaamacadaha Turkiga ay qaadaan marka kulleyda waxaanu aragnaa un chaanis aad weynaan iskuulada kale ka duwanahay waagaag wali dhinaci ardayda ku guda jirnaa magacaaga saddexan oo aad ugu bilaabi doontaa madamada ardaydii Turkish Maarif ka baxday tahay sanadkani iyo waliba jaamacadda dibadeed ee dalka Turkiga ay tagayso qaybtaada hashay assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh magacaygu waa Mabsuud Muse Khayre waxaan ka qalin jabiyay dugsiga Turkish Maarif ee Hargeysa Somaliland waxaan ka qalin jabiyay sanadkan 2020ga waxaan deeq waxbarasho ka helay oo buuxda ee dalka Turkiga gaar ahaan jaamacadda Bilecik University waxaan ka helay fakal aad u fiican oo ahaan aan xiisin jiray kaas oo dalkayga lagu baran fakalkaas oo ahaa fine art and design industry yaani qaabaynta warshadaha waxyaabaha ku saabsan iyo designeriska warshadaha inaad tijisid hadii ay wax soo saareen tusaale ahaan kala dharka ama in waxyaabaha ku saabsan adigu waxyaabaha professional ah oo khaas warshadaha oo ah taasi ku xiran tahay warshad kasta nooca aad tiraahid waan yaani waan ka baranay aad tiraahid waxaan baranay kuwa dharka inaad designeriska lagu baro ziko artistki waxa san baranay kuwa gaarka ah lagu baro artistki waxa ku saabsan taasina waxay siinaysaa fursad aan ku helo in wax barasho aan riyadeedan aan ku rumayn karo qodob wacyigelineed oo ku saabsan xuquuqda aadanaha gaar ahaan dumarka iyo caruurta dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland xubintiisa saddexaad waxa ay sheegaysaa xuquuqda qofka xurriyadka aasaasiga ah iyo waajibaadka saaran muwaadinka qodobka 22aad xubintiisa labaad qodobada la xidhiidha xuquuqda iyo xurriyadka aasaasiga ah waxa loo fasiraa si waafaqsan bayaanada caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha iyo xeerarka caalamiga ah ee dastuurka ku xusan tusaale ahaan qodobka 60aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu si gaar ah uga hadlayaa xuquuqda haweenka waxaana uu leeyahay xuquuqda xurriyadka iyo waajibaadka dastuurku xaqiijiyay haweenku ragga way ula siman yihiin wixii shariicada Islaamka midkood u gaar yeeshay mooyaane xukuumaddu waa inay dhiirigelisaa xeerna ka soo saartaa xaq ay haweenku leeyihiin inay ka xoroobaan dhaqamada aan shariicada waafaqsanayn ee waxyeelada u leh jirkooda iyo damiirkooda haweenku waxa ay xaq u leeyihiin in ay hanti yeeshaan maamulaan kormeeraan adeegsadaan gudbin karaan si waafaqsan shariicada si sare loogu qaado aqoonta iyo dakhliga haweenka iyo waliba daryeelka qoyska haweenku waxa ay xaq u leeyihiin in loo fidiyo waxbarashada dhaqaalaha qoyska iyo in loo furo dugsiyada farsamada iyo xirfadaha gaarka ah iyo kuwa waxbarashada dadka waaweyn sidaasi si lamid ah ayaa xeerarka caalamiga ah ee dastuurku xusayaana ay uga hadlayaan xuquuqda aadanaha gaar ahaan haweenka iyo caruurta tusaale ahaan baaqa caalamiga ah ee xuquuqda aadamaha ee loo soo gaabiyo UDHR qodobkiisa saddexaad waxa waranaya qof kastaa waxa uu xaq u leeyahay inuu noolaado xor ahaado isla markaasina
nabadgelyo buuxda helo qodobka 8aadna waxa waranaya qof kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu helo magdha u dhigma xad gudubka loo geystay ee ka dhanka ah dastuurka iyo sharciyada kale ee damaanad qaadaya xuquuqdiisa asaasiga ah waana inay go'aamiso maxkamadda awoodda u leh haddii aynu eegno heshiiska caalamiga ah ee xuquuqda caruurta ee loo soo gaabiyo CRC heshiiska qaramada midoobay ee xuquuqda caruurta waxa uu ka hadlaa xuquuqda caruurta iyo in markasta la eego waxa caruurta dantoodu ay ku jirto haddii ay noqoto arrimaha siyaasadda dhaqaalaha bulshada iyo caafimaadkoodaba haddii aynu eegno haddana heshiiska caalamiga ah ee cidibtirka dhammaan bannuucyada takoorka ee haweenka ka dhanka ah ee loo soo gaabiyo afka qalaad siido waxa uu ka hadlayaa in ay reeban tahay dhammaan bannuuc kasta oo takoora kana dhan ah haweenka haddaba si amurahaasi aynu ka soo sheekaynay ee ay damaanad qaadayaan dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xeerarka caalamiga ah iyo baaqida caalamiga ahiba aynu u ogaano isla markaasina aynu ugu dhiirigelino bulshadeennu in laga fogaado arrimahaasi aynu wada dhageysano khadar qorane yuusuf oo ah madaxa qaybta ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo kaalmada sharci ee hay-adda NRC haweenka iyo caruurta gaar ahaan kuwa ku nool xeryaha barakacyaashu waa kuwa ugu badan uguna nugul ee la kulma xadgudubyada iyo gaboodfallada jinsiga ah ee ka dhanka ah xuquuqda aadanaha sidaa awgeed waxaa waajib ku ah hay-adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahaynba ee ku shaqada leh in ay qaadaan tallaabo kasta oo lagu hubinayo badqabka dadka nugul iyo inay cadaalad helaan markii dhib loo geysto kadib fariintani waxaa idinka timi hay-adda NRC oo kaashanaysa xarunta bini aadamnimada ee Boqor Salmaan. xubinta labaad ee barnaamijkan xoogaa la dhegeystayaal waxaad ku maqli doontaan kadis aqooneed toddobaadkiiba hal mar loo qabto ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee sheekh madar ee magaalada Hargeysa kaasi oo ardayda ay ku soo bandhigaan kartidooda aqooneed iyo duruustii ay barteen sida ay u fahmeen si loo ogaado ardaydaasi heerkooda aqooneed haddaba kadis aqooneedkaasi waxaa ugu horreyn ka hadlay muhiimaddiisa iyo faa'idada ardayda u leeyahay maamulaha guud ee dugsigaasi iid axmed jaamac oo ka warramay ujeedada ay ka leeyihiin kadiskaasi isla markaasina halkaasi ardayda uga soo jeediyey ereyo dardaaran iyo ducaa waxna uu yidhi Alhamdulillahi Rabbil Alameen wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursaleen sayyidina nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh salaanta kadib waa tartankeenii arbacadii saddexaad ee fasaladii sideedaad ay tartanka gelayaan sabtidii aniga iyo laba macalin iyo laba arday tagnay gobolka Sanaag magaalada Ceergaabo waxaanu halkan ka baxday sabtidii afartii barkii habeenimo saddex meelood baan isii taagnay hudi saaro nibadii baan istaagnay wareedaad oo Soomaaliland u dhaxaysana duurkii baan istaagnay tuulo kale oo barkada la ilaalinayo waan ku sii tukanay salaadii duhur afartii iyo barkii galabnimana waxaan istaagnay gobolka Sanaag magaalada Ceergaabo waxaan soconay 12 saacadood ayaan u soconay Hargeysa iyo Ceergaabo ilaahay ajar iyo xasanada ka siiyo maamulihii dugsiga hoose dhexe ee Jeembar Axmed Maxamed Faarax ayaa si fiican oo gobolnimada noo soo dhaweeyay habeenkii albeerkadii uu naseexiyey si wanaagsanna uu noo soo reeyay habeennimadii iyo aroornimadiiba dugsigii waan aroortii 8-dii oo buuraa tagnay aniga macallimiintii ardaydii fasaladii 8-aad baanu marnay oo 4 kalaas oo fasalada 8-aad ahaa oo ahaa arday aad iyo aad iyo aad u akhlaaq wanaagsan waanu la hadalay aniga iyo macallimiintii ardaydiiba waanu la hadalay waxaanu dhahay waxaan deegannagu meel aan weligeed ardaydiiga iman oo gobolka maroodi jeec magaalada Hargeysa ayaanu deegannagu waxaanu doonaynaa inaanu idiin imaadno ona gaawanimadna bisha labaad hadii ilaahay ka dhigo ardaydii su'aalahaas aan weydiinay maxaa ka qabtaan baan ku nidhi hadaan idiin imaadno waxay ilaahay waxba kaba qabno diyaar baan idiinahay weydiin diyaar ayaan idiinahay weydiin
innagu la soo diyaar uma nihin inaynu u tagno waaye waxaa lagu hantaa sheekh malad waniyo fiisadkan ay goor walba u baxayaan adduunka yaa siiya ma madaxweynaha siiya ma wasaaraddaa siiya madaxweynaha iyo wasaaradda iyo innagaba waxaa wax bixiya waa ilaahay marka ilaahay baa inaga bixiya safarka lacagtiisa nooligiisa iyo sahaydiisa ilaaha wax bixiya ayaa inaga bixiya soo maaha iminkale ilaahay baa inaga bixinaya bisha labaadna waan diyaar garoobayna iyagoonaan arday badan kaxaysanayn awal aynu kaxaysan jirnay laba bas oo habliyayna mama leh iminka taraagoo dheer waxaynu kaxaysannaa un gaari keliya iyo arday tirayar inta tartanka inoo gelaysa ee labadaa guruub ee fadhiya iyo in taageeraysa ayaan ku kaxayn doonaa haddii ilaahay ka dhigo bisha labaad ee sanadka dambe 2021 haddii ilaahay ka dhigo safarka markaasubaa loo baxayo jiilaal tahayo aan laga baqalay roob iyo daad dooxyadoo daadka dadka qaaday waxaa laga baqalay jiilaalkun bay ardaydu safartaa ahayn inagu safarnaa il caada u leenahay inaynu safarno soo diyaar uma tiidi dembigeenna allaa dhaafo dembiga waalidiinteenna allaa dhaafo dalkan dadkii soo shahiidayna ilaahay naxariistii jannaha ka waraabay dadka bukee cusbitaalada iyo guryaha jiifana ilaahay caafimaad khayr qabahaas uwadkana allaha ina wanaajiyo idiguna arday wanaagsan allaha idiga dhigo dugsigeennana dugsigii hormoodka u noqda soomaaliland allaha ka dhigo muuse toosalada ilaahay xilkaa ku asturo cadowgeenna laallaha jabiyo cadowgeenna dibadda iyo gudahana allaha jabiyo calanka tawxiidkana allaha ina adkeeyo qur-aankana allaha ina waafajiyo jannada wanaagsanna allaha ina geeyo cadaabtana allaha inaga xoreeyo wasala allah calaa sayidina nabiyina maxamed walaa aalihi wasaxbihi wasalam. Intaasi kadib waxaa bilaabmay su-aalihii kadiska ahaa ee ardayda la weydiinayay, waxaana u qaybinayaa macalin ka mid ah macalimiinta dugsigaasi oo ah Ibraahim Maxamed Aadan Gabyaaye. Su-aalihiina sidan ayuu qabsoomeen: waa yahay laba gruub oo hantiina fadhiya, waa gruub A iyo gruub B. Gruubka bidixdeega xiga waa A, gruubka midigteega xigaana waa B. su-aalaha markasta waxaa ka horeynaya gruubka bidixdeega xiga A ayaa su-aalaha koowaad iskala markasta. Su-aalaha aynu bilaabi doonaa maadada ugu horeysa aynu ku bilaabino ah aluqatul carabiyan ku bilaabno luqada carabiga waaye. su-aasha koowaad waxay doonanaysaa: maa faa'idatu al-aqfaaf bilnisbati lil-ibn, maa faa'idatu al-aqfaaf bilnisbati lil-ibn. bismillah. magacaygu waa Khaalid Axmed Ibraahim, aniga ka soo dugsi hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan fasalka ayrirka. marka su-aasha jawaabteedu waxa weeyaan: tusaa'idu cala sayri cala rimaali watakiyi min alxari washaw. maasha allah, si fiican bukartay. sax weye su-aasha jawaabteedu waaye. su-aasha labaad waxaa iskale gruubka B, waa isla carabigii: maa faa'idatu dayl dawiil lil-ibil. maani raxiim. magacaygu waa Cabdifataax Daar Hurye, kana socda dugsi hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan fasalka 8aad. su-aasha jawaabteedu waa: yudaaficu can ilxasharaati. sax weye su-aasha jawaabteedu. sax, si fiican bukartay. waaye carabigii halkaa ku dhamaaday. waxaynu u gudbaynaa atarbiyat alislaamiya. su-aasha waxaa iskale gruubka A. su-aashii waxay odhanaysaa: carif ashirk, carif ashirk. ana magacayga abuun ismaaciil cabdi, kana socda dugsi hoose dhexe Sheekh Madar primary school, gaar ahaan fasalka 8aad, gaar ahaan group A. su-aasha jawaabteedu waa: hooy sharaaku axdi maca allah. waaye, si fiican baa garatay ardaydaasi. sax weyn. waaye, su-aasha labaad ee tarbiyada waxaa iskale gruubka B. su-aasha waxay odhanaysaa: carif atawxiin, carif atawxiin. bismillah. anoo magacaygu yahay Salme Maxamed Aadan, kana socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar primary school, gaar ahaan fasalada 8aad. su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayo waa: carif carif carif. waaye, ardaydaasi way dadaashay laakiin su-aasha kumay guulaysan. waaye, halkaa waxaa noogu dhamaaday atarbiya. waxaynu ugu daynaa maadada cilmiga bulshada. su-aasha koowaad gruub A waxay odhanaysaa: waa maxay dabargoyin? waa bismillah. anigoo magacaygu yahay Qaalid Maxamed Ciise, kana socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar. su-aasha jawaabteedu waxa weeyaan: waa markay qoomiyad doonto inay qoomiyad tala tirtirto amba ay meesha ka dhammaystirto? waaye, su-aasha jawaabteedu sax waay. si fiican bu gartay. waaye, su-aasha labaad ee cilmiga bulshada waxaa iska leh gruubka B, waxay odhanaysaa: maxaa u sababa dabargeynta? bismillah. magacaygu waa Guuley Ismaaciil Jaamac, dhigtaan dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar. su-aasha haddaan ka jawaabo weeyaan: isnaacayb, kala shaki iyo argoosi. si fiican bu gartaa. sax weeye su-aasha jawaabteedu.
سالي واحد لو قال لي هذا ناس ساينس كمادة ساينس زاشا كوات جروب إيه شيك دوين كشكي ككينا لا أنا ما قاعد يجي حمسة أحمد عيتي كنا صعدا دوس الوسط لحياة شيخ مدر كارام في سلاد استيدا سواش أتوه تدوا كني قلت له ويا أرضي قال سود ده لكن كبر قليسن سواش أتوه تدوا ويا هاي سواش لواط حيس كلا جروب كبير إذا كنا واحد شيك إنسان مرافين تيا هروين تهلكه لقيه لا مرافين تيا هروين تهلكه لقيه لا بسم الله أنا ما قاعد يا مستفك كامل العرب كنا سعد دبس قاسي يا شيخ مدر سؤال شباب تدوا ولا وين ما دول لقيه رو خمر رحدي سان وياي هاي أرتجع سيود دلالي سنك مقولي سان سؤال شباب تدوا ما دل الصومالي وحويا هن شيك معنا يريد كنيسان أرجع كويتة معني سات كنيسة جروب إيه مقاتين مقاتين أرجع معني سات كنيسة بسم الله ما قاعد هو سين محمد كناس على جروب إيه شوابتا شوابتا يدو حويا كورا لم يسمعنا سبع عام مقاتين صح وين إيش هاش شوابتا وين سلاش هاش لغات الصومالي هو معنا يريد واحد هنا يا جروب كبير معنا أرجع باري داون باري داون بسم الله مقعي قوة برواق محمد محمود كسعودة تكسي واسر دحا الشيخ مدر كارهان ايدركا سعاشا جواب تدوا فديارو لغو فريستو وي سعاشا عردين جواب تاسي نواز صحوي سفع بقر تردك يا حساب تبين الله وي سعاشا كوات انجليش كا جروب كا اي بايس كالي واحد ورام سا واتشيج ديسان تنس انتو سيبال باسي تنس بسم الله مقعي واسمتها محمد عيسى كسعودتي تكسيدة الشيخ مدر بريمري سكول وي عرضيات اسوائي سكول دايدين لكن كما قولي سعاشا جوابتين وي سعاشا لغات انجريس واحد سكالة قروم كبير The population of Tokyo is over داش داش بسم الله مقعي ومدسر احمد ابراهيم كسعودة قروم بي جواب تاسو هاشي دوا سيدي لباتن ليه وي واسع سفع بقر تارتك صح وي سواشا جوابتك واحي نوع علي ما هدادي قدن بيسي ايه حسابتا يدا حسابتا فقارا الله يمنى يولو صقعي قروب سيدي يوكرا شغيين قروبك ايه حسابتا ايه شغيين كومي قوليسان ايه دلالي لكن هالك قروبك بي ايه قوليسان حسابتا ايه شغيين gabagabadii waxa halkaasii natiijada kaga dhawaaqay maamulaha guud ee dugsigaasi ee Axmed Jaamac aan natiijada ku dhawaaq la kalaasada sayl uu galaxiisada ee gruubkee saddex su'aalood uu garan waayay oo sidee dibo uu keenay gruubka guuleystay laba su'aalood ay garan waayeenoo gruubkee diiba guuleysto toban dibo uu keenay gruubka B la sidee dibo uu keenay marka waxa guuleystay gruubka B fasalada hal kala بني آدم كوبا بلوكسي هوري وحباي قبي برشي اوكي يوكا قبطي باقي الوار برشادة دوينة باقي الوار برشادة دوينة إلا بهي آيو رب الله gabagabada barnaamijkan xogaal laga siiyay wax ku maqli doontaan heestii aanu ka soo xul jiray qolka xajirada halka uu ka diyo radio Hargeysa waxaan idin haynaa heestar ku dhigay duu heesay la xuduudki macaana xasan aadan samatar iyo allahu naxriste saara ahmed jaamac waana ereyadii abwaanka xasan xaji abdullahi xasan gane tan iyo kulankana dambe waa ahmed abdi caydid ahmed kuray iyo daawud xuseen xeer oo dhamaantiin baydin leh nabad kaliya ياد بدن صبحا كليشي سيل سيل لو دغي سنات قالوا بدي دغي سايلو ياد بدن صبحا كليشي سيل سيل لو دغي سنات gelu badi dalai oi sidiktilalis irgu an socod baran oi sidiktilalis irgu an socod baran
بير أحسن توديو كي مسار لو ديغي ياري سابو مقار لغو سلاحي ساميش قوها إيقر ميد ياري سابو مقار لغو سلاحي ساميش قوها أوبار قبسو هاني بساقو أهلا بصبر صوفي يمعيدو كسنغاري يدوكي سلا دينا رور سدي وغبكي وسانيو سمدير لتيك سدي سقدي دحينا روبيلي صباحي باري سلا سيدي ذن تشلي على سحن سحا وتقوم بدن سنكا كولا را سنكا كولا را سنكا كولا را سنكا كولا را lagu shubay oo isaba dacelkiyo sohadu tahay agti isoo sanke subag idaadiyo sumal barid lagu shubay oo isaba dacelkiyo sohadu tahay agti isoo wasudiyo hawsare loo gudansha sabada wasudiyo hawsare sadax gurata qoo weli an sadiyari ara oseta iyo dabar labadaba kasaahiday oo sala u dagaaliyo idigayn sarayaha oo saraarta naxdiyo timoho isku seexdeen oo sayn gargoorti sara choga iyo mo sankune aflakali ga aha ada surati sale Adri, tu na
كلا سيمان تهي نور كنا سقوتي عطي دونا لا سيمان تهي نور كنا سقوتي كلا صوت غيدي بيغديبو ميدر سيباقيو عدن ودا سيراتيو مدو سور بلا الحية سبح لا ميدو يهي وفسوري كالا قران او بيل سناقيو Sankaku la ra'a